Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland iyo Maxkamadda Dawladda Hoose LGI ayaa iyagoo kaashanaya hay'adda UNICEF waxay tababarka tababarayaasha u fureen agaasimo waaxidyada arrimaha bulshada, qorsheynta iyo la-taliyayaasha degmooyinka 16 degmo doorasho ee dalka. Barkan oo ku saabsanaa xuquuqaha carruurta iyo sidii dawladda hoose uga qaybgeli lahaayeen qorshaha horumarinta degmooyinkooda 5 sano ee soo socda. Tababarkan oo socon doona mudaafar cisha waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo madaxa hay'adda UNICEF ee Soomaaliland Mr. David Guulo, iyagoona ka qayb qaatayaasha kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada socda tababarkani. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali: waxaa farxad inoo ah inaan saakaynii furno tababarkan oo ku saabsan sida ay ka soo hadleen raggii ugu horreeyba in laga qaybgeliyo carruurta yaryar ee inagu aan dhalay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka la diyaarinayo qorshayaasha mashaariic JBLT-ga ama ay diyaarsanayaan dowladaha hoose mashaariic ay qabanayaan xagga horumarka, marka diyaarsanayaan si carruurta loo qaybgelin lahaa, runtii carruurtu halkaynu dee inta wax loo shaqeyn loo daaliya waa carruur weyaan, waa mustaqbalkuun. Marka innaga waxaan laga doonayaa sida mustaqbalka carruurteenna wax fiican loogu diyaarin lahaa. Tii baa rabaa idinku markaa tababarada keen qaataan inaad degmooyinkii aad la tagtaan oo micnaha uu noqdo wax muuqdo meesha ka muuqda. Waxaan rajaynayaa kolley tababarkeen ka faa'iidi doontaan, idinkuna sii gudbin doontaan waxaad barateen si ay degmooyinkii ay uga muuqdaan. Mid kale oon ku daray anigu iyo waxa weeyaan, markaan la diyaarinayo DDF-ka oo wadagaransa dhammaantiine, weli qorshe carruurade oo laga hadlayo may jirin hadda. Laakiin wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ka muuqato oo si loogu diyaarinayo environment-koodii, hadday noqoto waxbarashadii, dugsiyadooda, dugsiyada carruurta meelo ku habboon, meelay ku ciyaari lahaayeen, xataa mustaqbalka sidii loo diyaarin lahaa baarkanadii ama beerihii carruurtu. Qorshayaasha dowladaha hoose carruurta meel kama jirtaba. Dankiisa sugnaalkaas waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan hay'adda UNICEF Cabdiraxmaan Maxamed Ciidle, agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed. Tababarkani waxa uu ka mid yahay un qayb ka mid a tababar aan hore usoo qaadanay oo ku saabsanaa DDF-ka. Waxaan hore usoo barannay guud ahaan aqoon guud oo ku saabsan qaabka loo sameeyo qorshaha 5 sano ee degmooyinku yeelayaan. Waxaa kaloo si gaar ah usoo barannay nidaamka la tashiga dadweynaha oo aynu waqti badan isagana soo qaadanay. Tababarkan aynu maanta hadalka ku qaadanaynaa wuxuu ka mid yahay uun qaabkii la tashiga dadweynaha. Marka wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu si gaar ah u eegaynaa habka la tashiga carruurta oo aynu uga jeedno da'da ka yar 18 iyo wixii ka hooseeya. Waxaan hadalka ku baran doonaa xirfaday naga caawin doona sidii aynu la tashin lahayn carruurta, taasoo macnaheedu yahay aynu uga jeedno in qorshayaasha aynu samayn doono ee 5 sano ee soo socda ay ka muuqdaan baahiyaha iyo xuquuqaha ay leeyihiin dadka da'da yar, inay ka muuqdaan dhammaan qorshayaasha aynu samayn doono haddii la hayla. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirrigelinayaa inaad si firfircoon uga qayb qaadataan inta tababarkani socdo. Marka uu dhammaaday, degmooyinkii aad ku loqotaanna waxa aad samayn doontaan tababarkan mid la mid a ayaad siin doontaan kooxo kale oo degmooyinkiin ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay si fiican u fahantaan od nidaamkaas oo dhan, si adiguna hadhow aad u bixin doontaan haddii la haydhaa. Waxaan anigu arkaa child rights ama xuquuqda carruurta inuu yahay wax mar walba taagan, gaar ahaan waa arrin sii khusaysa dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay u shaqeeyaan dadkay u adeegaan, adeeg baynu bixinaa, dowladaha hoose adeeg bay bixiyaan. Dee adeegii carruurteenu way ku jirtaa waa ka mid ah, lama odhan karo carruurta waa laga saaray, carruurta iyo dhallinyaradu way ku jirtaa adeega la bixiyay dowladda hoose bixiyaan. Maxaa ka mid a kuwa tooska inu bixino aynu gacan ka geysano, waxaa ka mid a waxbarashada oo kale. Waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Decentralization-ka marka hadlayno, caafimaadka oo kale waa soo geliya, waa wax weye kuwa inu ku bixino sida tooska ah ay ka mid yihiin xuquuqda carruurta ee la ilaaliyo, waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii. Marka aynu hooyada lafteeda ka harsiinayno clinic-a, waxa weeye carruurtii way ku jirtaa. Waxa kale oo ku jirta dee dhallinyarada. Ismaan Axmed Ismaan, Sub-Chief, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga
inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya. Islam e-fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islam una dir 1500 eber.